tani waa meerad lagu sameeyo laguna iibiyo alaabaha farshaxanka ee hidaha iyo dhaqanka oo maamul ka yahay wiil aan gaarin da'da qaangaarka sharmaarka baba haaji abu karmaadi waa 13 jir sahan dheer u soo galay in uu ka dhabay riyadiisa ah barashada sameynta alaabaha hidaha iyo dhaqanka ee ka qayb qaata qurxinta guriyaha muddo laba sano ah ayuu qaatay tababar markii dambe dhaxalsiyay in uu shaqada kala wareego aabihiis oo 70 jir ah kaasi oo garwaaqsaday in shaqadan wiilkiisa uu sii wado maadaama isagu uu ka gaboobay shaqadan waxa bilaabay 2019 ilaa ay hadda waa wada shaqadan ana jaclaysayna oo aabihii ka bedelo oo bedelkiisa ana galo booskiisa ana buuxiyo daasa maskaxdi ku soo dhacday waan isku deynaa ina bartay isku day waan bartay ma sha Allah Ilaahay way fududeynaa waa bii ka bedelo hadana kana ana dadkaanka xilkiisaayo asigoo u wardiya bis markaa dadku wax ka gadaayo ana dukaanka xiska xilkiisana hayo masafta wadag sidaxdi masafta wadag masafta waa waxa kaarta dhil na kala jirtid iyo madaxa ruubkeedina kala jirtid shan la oo fandhaal naasartid shan la kala jirtid shan la geed idaa dhaqanka marka inta jirjiroogaas iyo mar saar iyo xas dibkaas ay leedahay dhishan caawabis dhisha iyo caadi ah waxa laga keenaa beedhabo anaga maraq duuyana waa sharxeena Baba Haaji Abu Karmaadi oo aaminsan in dhalinyarada hadii ay dadaalaan in ay wax badan qabsan karaan ayaa ka sheekeynaya xilliga shaqadan farshaxanka uu soo bilaabay iyo waxa sababay in wiilkiisa uu ku wareejiyo hawshii uu qaban jiray shaqadan hidaa iyo dhaqanka waxaan soo bilaabay 7-aadkii waqti dheer ahaa marka abaaray soo socotay hidaa iyo dhaqanka waa baabay hadana waxa yeelay waa soo casriyay sidaad u jeedaan dukaankiya sidaas waxa waqti badan dana hayaani oo odi noqdi waxaan go'aansaday wiilkii oo yar ina shaqadi anbaro shaqadi waa bari hadda qof la hadir wiilkii aan ku riji sharma arka ugu kar maadi ana samay jiri markii aad wiilkii ayaan bari ina shaqadi asil wareego waan il wareego ma sha Allah asay wax kulli shay dukaanka asay kala wada hada ha ha oo ibidiyan waxa la wiilkan oo yar sidaa tan majir maxaa uu wareejisi markaas ay raani waa weynadi 7 sano jira yana 5 sano waxaan soo hayay had waxa go'aansay wiilkay inaan baro shaqadi aan ku wareejiyo ma sha Allah wiilkeen shaqada si fiican ayaa soo hayaa ha waxaan u jeedi lahay waa ina hor sidaa dhaqanka ay soo xoojiyaan meel kulli ay furo marka dhalinyartan waxa uu sheegaa waalidintood inay ka dambeeyaan ay bartaan waalidintood wixii amraan si sharma arka amal inay waalidintooda ay bedelaan sharmaarka ayaa rajaynaya in mustaqbalkiisa iyo mid qoyska uu ka dhashay inuu gaarsiiyo heer wanaagsan waxa uu tilmaamay in dhalinyarada Soomaaliyeed hadii sidiisa oo kale ay u dadaalaan meel wanaagsan ay ka soo saari karaan mustaqbalkooda iyo mid qoyskooda waxaan jeclaan lahaa mustaqbalka dukaan weyn oo anaga nolo shaqeeyo oo shaqaale badan aan lahaano iyadana waa jeclaan lahaa isleeda marka wadadii aad ku gaari leed waa haysa hadda isleeda arjina waa halbniyada oo baanta waxaan ugu baaqaa inaa oo waalidintooda ay ka duceystaan oo shaqada ay kala wareegaan oo ka farxiyaan waalidintooda biilka cid u soo dhiciyaan casharka laga baran karo warbixintan ayaa ah in dhalinyarada Soomaaliyeed ku wada da'da yar wax badan ay ka bedeli karaan nolosha qoyskooda maadaama ay mudan tahay in laga dhabeeyo rajada iyo filashada waalidiin badan oo ku taamaya in ubadkooda heer wanaagsan ay gaarsiiyaan Xasan Kaafi Xaji Maxamed Shabeelle TV Muqdisho